daawadayaal qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii uu cali dhinaca dibnaasiyada warfadhi media 23 Janaayo waa 22 waa maalmo Khamiis ah waa qaybtii labaad ee wararka cali dhinaca dibnaasiyada barnaamijyo waaweyn oo inoo soo socdaan hadii ay bidna dawladda shaqtimaha leh warar iyo cali kala duwan way hayaay Xaftar oo ah markaasii hogaamiyaha Afghanistan ee dalkaasi Liibiya ayaa gantaalo ku garaacay saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin magaalada si Tripoli gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo waliba qaybta shacabku ay ka soo degan garoonka leerada Miteqa International Airport ee magaalada xarunta ayaa la sheegay in uu Xaftar ku dhawaaqay inuu albaabada isugu dhuftay isla markaana uu xiray isagoo horeyna u xiray dhamaan sariidii dalka General Xaftar oo hadda u muuqday in ay dawladda uu taagta daran dalkaasi China uu ku hareeraysan yahay ayaa afayaan u hadlay dawladda la aqoonsan yahay midnimo qaran ilaa Maxamed Qanuuqano waxa uu sheegay in ay ciidanka Xaftar iyo maleeshiyaadkiisu ay mar kale ay baabiyeen ama ay wuxuu ku sifay xadgudub ku sameeyeen xabjoojintii magaalada Berlin lagu soo saxday ayuu yiri maalmo ka hor waxa uu yiri waxa ay ku soo qaadeen weerar waaweyn iyadoo mar kale ay buriyeen heshiiskii ay balan qaadeen ay ahaa in xabjoojin halkaas ka hirgasho xal nabadeed halka laga gaaro laakiin Xaftar ayaa sheegay inuu doonayo inuu dawladda halkaas ka jirtay taagta daran uu go'doomiye ku raxsbay inay isdhiibaan si kastaba noqotee waxa ay adduunkooda ka dhursugayeen xaaladdu ila dajiyo tan iyo inta markaas laga gaariyo guul dhinaca wada hadalada madaxweynaha dalka Ciraaqna waxa haysata mid kamid ah dhacdooyinkii ugu adkaay abid madaxweynaha qabsata isagoo waxa uu soo saaray sawirro uu kula jiro madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ay ku kulmeen shirka ganacsiga adduunka ama golaha dhaqaalaha adduunka ee loo yaqaan World Economic Forum kaasoo ka dhacay magaalada Davos mar walba ka dhaca loogana hadlo maalgashiga iyo dhaqaalaha caalamka madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa haatan ay dadyow iyo ururo kala duwan hawbadnaadeen kuwa shiicada ay dalbanayaan in uu warqadda silsilada email ku soo diro isaguna uu iska joogo halkaasi Ibrahim Salih ayaa waxa qabsaday dhul gariir kaga yimid dalkiisa kadib markii madaxweyne Donald Trump oo dhawaan weerar ku qaaday bishan saddexdeeda koroyo ka baxday magaalada Baghdad airportkeeda caalamiga ah kuna dilay dad badan oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Iraaqiyiin ururada dhinaca ka kan ee shiicada oo ku kulmay magaalada Baghdad ayaa war qoraal soo saareen waxay ugu baaqeen Mr Salih inuu san ku soo noqonin magaalada Baghdad sida daraadeedna uu istiqaalada soo dhiibo kadibna uu iska joogo oo uu meelaha ka doonto magagaliib ururada halkaas isugu yimid waxa kamid ah ururada kakan ee uu kamid yahay ururka Kataib ee hore uga tirsanaa ninkii asaasaha ahaa ee almuhandis loo jiray kaasoo lagu dilay weerarkii dhacay 3 Janaayo ilaa la dilay taliyii ciidanka qalabka siday ee dalkaasi la yiraahdo Iran sidoo kale urur kale oo xashiid al-shacbi ayaa iyagoo kamid ah ururada soo saaray baaqa ku saabsan in madaxweynuhu uusan dalka ku soo noqon maadaama uu gacanta galiyay ayaa la yiri Trump waxaad galisay gacanta nin uu ku yaalo gacantiisa dhiiga shuhadada reer Ciraaq ayaa lagu yiri warka qoraalka sidoo kale waxaad go'aansatay in aad dadkii ku waxyeeloobay ama ku baaba'ay ee dhibaatada xoogan ay ku soo gaadhay duqeynta Mareykanka iyo amarka uu bixiyay Mr Trump aad iska indhatirto adigoo markaas caasha saaray ayaa lagu yiri Mr Trump si aad raadiyad booska kuma badnaana dalkan mana tiid mid mas'ala ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ururada kala duwan ee shiicadu soo saareen shiicadu waxay ugu baaqday ama ururada shiicada ee Ciraaqiyiintu waxay ugu baaqday in uu ninkaasi waxa uu sameeyay ay tahay khiyaano qaran ayagoo ku sifeeyay in talaabada uu qaaday ay tahay mid aad u fool xun marka la eego xaaladda labada dal Trump ma aha ayay yiraahdeen in markaasi tixgeliya madaxbannaanida iyo qarannimada dalka Ciraaq wuxuuna ku tuntay dhamaan xuquuqdeena iyo dhan sida daraadeedna waxaan doonaynaa in arintaasi ay noqoto mid aan looga harin ayaa lagu yiri warka qoraalka halkaad kala socotaan wararka warbixinta adduunyada dalka Burundina waxa ay baarlamaankiisu ansixiyeen arin la yaab leh baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa ay u gaabiyeen ama ansixiyeen in madaxweynaha kasta oo dalka Burundi ka tirsan marka uu xilka ka digayo ama jagada madaxtinimada oo dalkaasi ka digayo uu helo lacag gaaraysa $500,000 oo loogu dhiso guri fiila ah ama guri markaasi qasri ah oo aad u qurux badan taasoo noloshiisa ay tahay inuu ku raaxaysto sida baarlamaanku isla qireen arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha dalkaasi ee talada kasii tagaya ninka leeyahay Pierre Nkurunziza uu sheegay in uu san tartami doonin doorashada bishan May dhici doonta dalkaasi kadib markii doorashadii lagu murmay sanadkii 2015 dhibaato xoogan oo ka dhalatay ay dhalisay in dad badan ay dhintaan kuwa kale ay carraan halka dad kale jeelka loo taxaabay balse haatan wuxuu ansaxsaday lacag gaaraysa $1 bilyan oo lacagta franc ee dalkaasi Burundi ah taasoo u dhiganta $530,000 Mareykanka oo la doonayo in lagu dhiso madaxweyne kasta dastuurkana lagu daro marka uu jikada ka tago in guri qasri ah وكو هجاجستو أما كورستو حصايا شيء أيضا العقد أنت عليك أي صحيان أي وربحني يقدم بيجي دلكاسي كسر صارتو هيدا هيكم بديهن هيدا عنتد أدون كدوليو إف بي وحايش يجن إن بقول كي باللحدن يشان ضد كرير بروندي أي كنوا ليهين مركزي عن طيران يفخري آدو دران أيضا شيء إن العقد أنت عليك الدوري اللي بخسره مدحونه إن بدن شيء هذا هستي هذا دوانا مركزي هيستي شجرة وفي عنا ذلك العقل لو بصدر إن لقطر بيد لها إن عنتضى يجرجار كذات كأيوب هني غير برندي لوجو أجاتشيو وحنا رنتر نسكت هاي مد عادي كا مركل أي اللي حالها ضلال كأفريقيا هستان هو جميل متشحن تحيانا كواسو أنت بدنا يجو دار بيدا إن يدك عدديا بدل كي أي واحد بحبنا نقول قبل هاي أرمها أنت أي شيء كذا أما أي مركز يدك عاول هاي مساكين تا رنتي أباهم إن عنتوين هلان سيدا تتكن هاديرتو بقولك باللحدني شنت قارير هير بلونتي حلقة دقلاس وطن طاودي أنا هو ورك وربحني دين عدنا سيادة عالم كردن ور يوعاله وأول أي ناس الصعداء ذلك السعودية العربية أي سوحة وشجعي إنه مركي أوريسي أسميه قلنا السياسات ذلك السودان أو أصلا كتير ليس كدلال كأرجع السادة مالكية أمريكان السير دولها وساردة أرمها تبدأ ذلك السي oo la yiraahdo Axmed bin Abdul Aziz Al-Kataan ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay safiirka dalka Mareykanka ama ergeyga dalka Mareykanka gaarka ee loo sameeyay arrimaha dalka Sudan Ambassador Donald Booth oo ay ka wada hadleen qadiyadaasi waxaana ay dawladda dalka Saudi Arabia ay ka codsatay dalka Mareykanka inuu liiska dalalka wax maalgeliya argixisada iyo kooxaha wax qarbada laga siibo dalka Sudan oo la daalada ay qadiyadaasi taniya sanadka 1993 markii dawladda Mareykanku ay ku dartay dalalka sharka taageera warqaala wakaalada wararka dalka Saudi Arabia la soo dhigay ayaa sheegay in Axmed bin Abdul Aziz Kataan uu kala hadlay Donald Booth sidii ay dawladda dalka Mareykanku ay u horumari lahayd cilaaqaadka ku saabsan in la joojiyo cadaawada labada dal u dhaxaysa waa Suudaan iyo Mareykan isla markaana lagu bedelo saaxiibtinimo inkastoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka la sheegay in uu doonayo uu dooq u hayo in Suudaan laga saaro ama laga yareeyo cadaadiska ayaa haddana waxaan wali dhicin ayaa la ku dhiirasho ah in Suudaan laga saaro liiska dalalka sponsor gareeya argixisada sida ay horey u sheegeen warbaahinada kala duwan oo dalka Mareykanka laga leeyahay dhawaanna ra'iisul wasaaraha dalkaasi dhaqaalayaanka Cabdullaahi Xamduug ayaa gaaray magaalada Washington waxaana la kulmay saraakiil heer dhexe oo tirsan waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka kuwaas oo ay u kala hadlay sidii dalkiisa looga qaadi lahaa waxa lagu yeeray in lagu daray liiska dalalka sharka taageera halka dagaalka soo wararka warbixinada caafimaadka dawladda qiimaha leh Saudi Arabia wasiirkooda arrimaha dibaddana waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay magaalada Tafas in markii ugu horeysay ay doonayeen in wada hadal toos ah oo furan ay la yeeshaan Ibrahim waxa uu sheegay wakaalada wararka Reuters oo waraysi gaar ah u siiyay magaalada Davos oo ku siiyay dalka Swiss in ay dawladda Saudi Arabia in ay iyaga iyo Iran ay taas wada fariistaan laakiin wuxuu yiri Iran ay taasi ku xiranta hadii ay doonayaan wada hadalada saas oo kala shuruudda kaliya wada hadalada ku xiray ayuu ku sifeeyay in Iran ay qoriga dab kale ay la wareegayso gobolka ay dhigto hadii ay qoriga dab kale joojiso iyo markaas dhibaatooyinka gobolka iyo telefoonka ka wadana wuxuu yiri Saudigu waxa ay wadi doonaan in ay kugu bedelaan wada hadal toos ah inay la galaan oo ku saabsan ayuu yiri marka ay timaado in wada hadaladu ay noqdaan kuwo labada dal ay kaga wada hadlaan amniga iyo qaranimada Iran ayuu ku tilmaamay inaysan si kale guul ka gaari doonin madaxweynaha dalka Faransiiska ninka la yiraahdo Emmanuel Macron ayaa waxa uu isaguna isku dhaceen qaar kamid ah xubnaha amniga ee Israa'iil ee sugayay ammaanka goob uu booqanayay kadib boqosho uu ku tagay dalka Israa'iil isla markaana uu gaaray magaalada barakaysan ee Quds kolkii uu kaga qayb galayay xus loo sameeyay xasuuqii Holocaust loo jiray ee ka dhacay dalkaasi Jarmalka muddo 75 sanadood ka hor ayaa waxa markii uu halkaasi gaaray wuxuu dabcay inuu booqdo kaniisad ay maamulaan Francisco taasoo uu ku wareejisay dawladda Cismaaniyada oo ayadu raacday habkii sida ay qorayso markaasi diinta islaamka iyo waliba sida ay sameeyay jireen markaasi amiiradii ugu dambeeyay islaamka ee caalam islaam soo xukumay oo ahaa in goobaha lagu cibaadeysto ee xataa gaal islaam ciidantu halaatay aan la burburin dawladda Cismaaniyada ayaa waxa ay ku wareejisay kaniisadaasi boqorkii loo dhajay Napoleon ki saddexaad sanadkii 1758 ayagoo dawladda Cusmaaniyada Islaamka waagaasi jiray ay sheegan inay taa u sameeyaan ama ay sameeyaan sidii uu sameeyay amiirkii muuminiinta Umar bin Khattab ilaahay raali ha ka noqde kaasoo la sheegay in uu ku wareejiyay ama uu siiyay dadkii Kristaanka ahaa ee magaalada Quds ku noolaa kadib markii ay amaan qaateen goob ay ku cibaadaystaan haatan kaniisadda oo leedo Saint-Anne ee magaalada ku taala Quds ee barakaysan ayaa waxa gaaray halkaasii madaxweynaha Faransiiska horta arintan dhacday يعني حالي دعدي أيها وحي سدوا كلا دعدي سنة كوني سجال بقصاقشني اللحدي مدحوني فرانسيسك حلقة تشاك تراك أيها وحا أصلا ونصنا وكلا إسكتك علين عيدا كأمان كإسرائيل كدي مركي عيدا جدها وقلين كدي وحواجسي وقعد صديقين أي وحي سمانة يا تايجر ترى دانتانس أصلا ومركز الشجي هدي إسرائيل مش كذا قاعدين إنه ديار ده تبغى قصدانه دجان كأكتر الله أما أنت اسمها سنتين وكوي الله كان يصدق وحلوها قصية لولا إسكالة هاي فرانسيس ما دام فرياشة أيق الودي بواجس سكس طبعا نقطة هاتن وح ماشى كده عي مركب إنه أجنو أما ماشى كسر عناية سداد أركتان أما مقالك أركتان بدحونها ذلك فرانسيس كأيها آد أقع راضي كدي مركي ويمد إنسى كورة كيس سك كوري وكليني فرانسيس إيو كوي كسرنا قابته إسرائيليين تها أسكو عنا طبعا وحونا كحلي لقطة إنجليزية وحوري متشعلي وحاء أتكسر معنا سان أنا جهرت هيدا أيو كوري سكرت إسرائيلك وحوري بحا أو بناك هذا وأنكح ما هي أيوري وحاء أتسمعنا سان وحوري كبحا ماشي والأكتين أيوري الشروع ده متشرو أيو مت ماها أيوري إنه قفنا قف كلا كرت رئيسته أيو أشياء يسوي سكول ولا هذا يسمى كان جمعها تكتاجي سكست وانا قطع وح إسرائيل قرض ما ورقرار صوص عرض إيطاليا بوليس كأج وشجاي إن مدحونها إيو محمناها بوليس كقبض كسرنا إيشية مدحونه نمر كده مجعان قاضي مركي وصار ما يستي كوران كسر هذا يستي كان يصدق يسوق ومركاسي كعد صدي إني عفيان أما وهالي جلسي سدوا ولا رقم عيدا كوري لكن مدعوناها يدولة فرانسيس كتونا كمان هذا إن هالي جلين أنت زوكبحي مدعوناها أيها وحاء وكعد صدي حمناهم إن قابته تاي قابر كيسان سيد راد إن بنان كقابحه وحونا الشجعي إن حدي أساس ما وينو أركيو إني كتر رح يجن أي مش كساعته قارك مد إلى الذي سيجي الأركي مدعوناها ديك وصارية هدي أنتوا عن كذا لسوبر دشوا أيضا أنتوا أي مقتين مدعوناها أي آذ أو كلها ذكرهم مدعوناها فرانسيسكو وعقول علي آديات بنقحهم هاي فضلا كبح ماش وين الماشة كذا قاعدان أي كوري السوق مركزي له وين الحش ما يسمى شروع ده جوا تقني شروع ده أنت على يوحي معنا صح أيضا ضلالك أما ضلالك فلسطين اللي هيستو وضلبريو اللي صار يو حقوق ده لنا عم جاله ده بركيسان وده شكتان بركده ده يقول بجوبها كويل جرهان صدق ده ديمود وين ديمها إسلام ككريستيان كإيو مركزي يهود أو أيجو لو أركو مركزي إن أي وشكتان جبهان تودب أما أيوة شكتان قابة بركيسان وهركز كيال مركي وكتري قابة أيوة حب وقضي مساجك على أقصى صدق كلا كيس جودها مساجك لا ما أقول حب صدق كلا سيستاجر نجح حير يهود أي ماذا حصار صارته خاصة أصلاً هركزي وكسر عباديستي يسوع مركزي لا أركي إن أنت سأتهي قبوتين وقبوتين يحس أنت هركزي كذا لطف أنت أبكي تشوف تواجه قيمة عليه برا بتشيل لون مربع صوص الأضواء ضيال ثانية تسارك دانه إيه بيدم كيس أمان الله.